bi doonaan meedka maanta soo bandhigtay oo kale sida isku badan baa loo soo bandhigi doonaa way way laakiin haday sheekada sida ku sii socotana koonfur galbeed si gooni ah ayuu istaagi doontaa xuduudaha waa la xiri doonaa sida Canada iyo Mareykanka derbigi weynaa ma aragtay way dhisteen ayaa laga dhisi doonaa way baasboor gooni waan qaadanaynaa taan doon way hadii dagaal ay eelaamiyeen sababta haddana ay u toogto maayeen oo xamse bay dhaba ugu diraayeen maxay tahay waaba dagaalaba la yiri xamse bay dhaba waxay ugu soo dirayaan wax kala maahan waxay rabaan in ay iska dhigaan waxay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo muxuu ahaa koonfur galbeed maslaxad dad walaaleyn mahay isku mid ah federalism-ka aan muxuu ahaa ixtiraamna waxaasay wadaan laakiin lafta garan Hinovis wax kasta uu xamse uu damacsan yahay wuuna ka horeeya lafta garan qorshihiisu waa gaar federaalkana waxay wataan qorsho aanad ku soconayn lafta garan halkaas waxaa ka dhalan doona burbur weyn lafta garan dhulkaas isaga xor u ah isaga madaxweyne ka ah in doorashadiisa iyo noloshiisa aan la soo faragelinin ayay danta ku jirtaa dowladda dhexe danteeda taasi ku jirtaa taana in la sameeyo waa waajib lafta garan uu soo laabanaya bishan bisha ku xigta insha allah doorasho qabsanaya dadkiisa jecel rag iyo dumarba dal iyo dibad dadka jooga bulshada reer digla oo mirifle ayaa garabkiisa taagan 200 sano soo socota madaxweyne lafta garan ayaa ka noqonaya dhulkaasi laakiin dadkan macnihii isbaarada soo weeraray haddana macnihii aan wax iska dhicin karin waa maxay hawiyaha ah oo dhulka macnihii la daadinayo waxaan ku sheegayaa dadkan dadka weliga adiga markaa dugsiga dhigan jirtay qof markuu uu gardaro ugu yimaado maxaa ka raaci jiray wallaahi macnihii qof gardaran ma guuleysto aniga kuwa iga waaweyn xalay weerarkay soo qaadeen hal qofood bay wax gaarsiiyeenay dhaawaceen 200 qofood waa laga dilay taas baa kuu cadeynaysa mar walba xaqa iyo xaqdarada xaqa aad guuleysta koonfur galbeed horaa u socoto waqtigeedii bay taagan tahay guusha lugtay ku haysaa madaxweyne lafta garan reerkan hogaami koonfur galbeed adigaa u madaxweynaha hogaami sidaa gacanta ku hay gacan dir baad ku haysaa halka oosha ka sii wad way ilaa iyo shan kun oo askari ayaa loo soo wadaa hadda macnihii aqbari weyne oo cusub oo daraawiishta ah maxay ka dhigan tahay shan kun oo askari iyo aqbar weyne in laga soo wado ayaa isoo xamar laga soo wadaa aqbar weyne la keenaya baydhaba laga soo wadaa iyo aqbari weyne la keenaya dee taasi nin walba dhulkiisa inuu difaacda xasba uu leeyahay taasi yaa isweydiinaya lafta garan isagaa meeshaasi madaxweyne ka ah 50 kun oo ciidan buu geyn karaa qof ka hadli karta ma jirto way laakiin hawiya waxay dhaheen ciidamadan baydhaba laga soo wado lafta garan uu kusoo gurayo shabeellada hoose ma ogolin annagaana lagu xasuuqi rabaa maxaad ka leediin ciidamo waxaa jira intaa ka badan aanan rabin hadda inaan kuu sheego tiradooda intay tahay dadku indhahayooda intay leeyihiin dhagay leeyihiin way arki doonaa way ka gudubtay sheekadii hore iyo riwaayadihii hore dhulkaas annaga iskale maamay annaga qabsaneen way dhamaatay maamay dhulka dadka ugu tiraa dad badan dhulka iskale waa iyagaan dhulkooda inay difaacaan waajib ku ah cid ay kala tashanaya ma jirto way laakiin maarkaysa macnay shalay ilaa xalay etoobiyaanka 2000 oo samshuutar oo idin siiyey qoryahan macnihii edabta daran oo ayaan dhaweyd mareexaanka ilaa 400 ay gacanta ku dhigeen 2000 oo samshuutar maxay idin siiyeen macnihii qoryahaas waa halis waana kuwa laga cabaado way iyo hubkaasi bixisay dowladda Ethiopia cid kasta oo muxuu ahaa ay u aragto inay nabadda Soomaaliya ka shaqeynayso xaqana ku taagan sidaasay weligeed garab siin jirtay 2010 muxuu ahaa qoriga wax toogta maanay maraakiib oo noocyadaas lagu keenaya wax weyn ma aha taasi dowladda Ethiopia koonfur galbeed way garab taagantahay wax kasta oo amnigeeda iyo nabadeeda ku saabsan way la garab taagnaan doontaa insha allah way laakiin soo looma arkay dowladda Ethiopia in idinku si gaar ah idin taageerayso markaasi haddii 2000 oo samshuutar xalay idin siisay 2000 oo samshuutar waxaa la siiyaa taliye degmaa la siiyaa dowladda Ethiopia marka loo fiiriyo gudaheeda marka la joogo dowladda koonfur galbeed dowladda Ethiopia 2000 oo shamshuutar uguma baahnay wax ka badan iyagoo hadda dhul koonfur galbeed uu yaala hubka intaa sheegaysta majbaarkeeda way aan koonfur galbeed ma ahan way ugu dambeyntii marka su-aal haddaan ku weydiiyo shirka golaha wada tashiga qaran in la keeno oo lagu qanciyaal rabaa lafta garan kadibna xabsi guri laga dhigo ama sun la siiyo
marka shirkaas lafta garayn gurigiisu joogaa dadkiisu ku dhex jiraa ciidankiisu ku dhex jiraa halkaasoo maanta wixii ka dambeeyay doorashada ku qabanaya mar labaad uu soo laaban cid uu la kulmi doono walaa shir hoose iyo mid dhexe iyo mid gudaha cid uu la gali doono ma jirto aad iyo aad buu umahsanayaa walaalka isaga oo aan u mahadnaqaynaa sida fiican uu nala wadaagay fikradiisi markayse war degdeg ah markayse dhamaan senatorada state-ka Maryland ku matala dawladda federaalka Soomaaliyeed ayaa shir wada tashi ah magaalada Baydhabo maanta ku yeelanaya sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation wuxuu cadeynayaa haatan warbaahinta ayay la hadli doonaan magaalada Baydhabo ayay ku socdaan hadda now sheekada markuu way cuslaatay markay sii reer Maryland ayahooda ayay ka tashanayaan hadday Baydhabo ka degayaan insha Allahu ta'ala hadda warbaahintayna la hadli doonaan soo dhawow Cabdisalaanow Cabdisalaan markaysay safarka raisul wasaari Xamse Cabdi Barre maxaa ku soo beegay waqtigan iyadoo la kala guuray oo dagaal xabada la isku lisaay Hawiye iyo Diglaw Mirifle Xamse Mahawiya maxaa ka galay horta macalin waa ku salaamaya akhyaarta kalena waa salaamaya dhammaan meel ay joogaan ba salaam ka dib horta wax yar baan ka hormarsanayaayo waxaan u soo qabsaday shan kun oo la geynayo baladoogle inuu ahaa ama meelo yaaq bari weyne iyo hubka hadda sheegto shaabshuutarka horta macalin oo halgan baa ku jirta halganka ku jirtidna waxa weeyaan dagaal sidiisa waa dhagar seembari arrimaha sirta ciidanka meelaha publicada waa codsi aan kaa codsanayo macnaha maadaama anigu khabiirku ahay xaggaas ciidamada lama sheego muxuu ahaa hubkaad haysatid iyo ciidankaaga tiradiisa iyo arrimaha milatariga laakiin si guud waa u dulmari kartaa laakiin waxaad haysatid iyo dowlada waxaad ka heshay waxaas oo dhan xataa meesha lagu bixinayay hadda matalaan oo kale waxaa loo soo bandhigi waayey arrin sir oo ciidan weeye marka laba soo bandhigay Ethiopia hataa hadday bixinayso sir ciidan weeye intaasaan siinay waxaasaan u dhiibnay oran mayso ama dowladda Maryland markay kala wareegayso wixii laba soo bandhigayo hiding way waa wax waa la qarinaya marka waxyaabo la qarinaya in banaanka la soo dhiga maahan waana military nimada iyo systemka ciidan oo dhan wixiisu waa dagar iyo sir weeye marka taas horta waa taas waxaan u soo noqonaynaa Xamse Xamse waxaa la rabaa inuu idin hodeeyo Xamse waa doqon marka doqontaas waxaa la idinku soo dirayaa inay hodeeyso oo xaggana laga wado la yidhaahdo dowladdii baa maslaxad raadinayso dowladdu Baydhabo ka dagto ra-iisul wasaarihii baa tagayo xaggana dagaalka laga hurinayo baladoogle iyagaa ka dambeeya waxaa ka dambeeyay Amin Jeso Amin Jeso meeshii uu dhexsaya dambi ma leh marka waxaa la rabaa yaa soo abaabulay Amin Jeso ciidanka yaa meesha ku abuuray yaa waxaynay yaa meediyaha ka hadlayso Amin Jeso ma hadday rabaan marka lagama hadlayo loo oroyo dagaalka la joojiyo maxaa ku baaqi mayaan waa Xamse marka meeshii oo la isku dhaliyo dhiiggii daadanayo hadduu Baydhabo ka degay waa hodoodayn uu hodoodaynayo yuusan idin hodoodaynin muxuu ahaa balan ma laha oo nin balan oo wax gacanta ugu jiraan maahan nin wax kale og maahan tolkiisoo daaroodiisa waxba ka goyn ugaadeenbuusa waxba ka goyn muxuu ahaa reer cabdulluusa waxba ka goyn nin digsiga xasan bariiska u karinaya weeye marka waxa weeye ninka wuxuu rabaa inuu biyadii ku shubo wuxuu gooyana male ha dhagaysanina dabeer hadlay ha ka soo qaadinina way laakiin hadii madaxweynaha Soomaaliya Hawiye ay ku dhahan Baydhabo aad arrinta way cuslaatay daji uu yiri anuu ma aadi karo macnii aadan madoobana uu iska diiday uu yiri anigu Hawiye inaan u shaqeeyo la arkaa waan ku ceeboobayaa ma aadayo sababta Xamse macnihi loo soo diray uu haye u yiri maxay tahay soo nin daarood ma tala maan daarood ma maturaana kule soo horena waa kugu sheegay saga na matalin kuwa wasiirada waa na matalin kuwa baarlamaanka waa na marin annagu nin digsi leef iyo digsiga xasan dhaqaya annaga kursina noogama fadhiyo noomana maqla magaca daarood ma wataa laakiin daarood de doqontaas jilbaha dheerreero sidii qalowlihii halkaas aan waxba kaloogeyn oo muxuu ahaa annaga nama matalo nooma joogo ra-iisul wasaare nooma ahan muxuu ahaa dhul aan leenahay ma imaan karo maxay ahay toy maanaan dirsan maanaan jixin u dhiiban
مخوها ولا اسغا ولا كان ريمها غودها اسغنا سين موسكا ولا كان حنكا فرتاغ او اميغا اي كنت المابين وها سودن ولا كو وخي لبانادا واتان كولا وا سو دوغني وها سو كلا وها سودن قشن ميسه جوغوي انغا وها ويان نين دكسيل ليف ليف يا انغا وا اسكلا وينهي شرفتيدا كوين كرامتيدا كوين مخوها الى تشود ويسان ريسا وسارا تراهان بابا دنبين كو حقيقه رنت مره لا غاد ميدا كلا وحان كو وحنبلي وحنبليين يا بوتلان انغو نوا شعبا هذا انه تاغير سري ميلان maamulka dawladda Puntland way taageertay waxa ay tahay federaalka in la wada difaacana hadda oo ah Puntland waa ku taageertay marka ana weheel iyo hooba maamulka shacabka way gara taaganahay oo meesha ku aragtana gafuurka ku dhufta anaguna gafuurka ku dhufaleena wa ya halo Absalana oo ma arkaysay macni muxuu ka bedeli karaa xamse meesha wuxuu ka bedeli karaa mar wali meel wax ka qabtay maartay saddex sano meesha joogay wuxuu bedeli karaa umman kan hatta wax weeye labadan fiiri kan uu madaxweynaha weeye isaga labadan isma dhaalan kan kaasna wax weeyaan maxay haytoy qof baa array meed baa array keer baa waxeyay waxaas uu dadka ugu qafay yahay aad iyo aad absalaan oo ku socda maxay haytoy guri meel ninka haysta waraaqo intii la soo qoro baa loo keenay waxa la yahay halkan saxay niman baa ku shaqeysta marka nin lagu shaqeysanaya anaga intu qaato nooma maqla u reesilo saaran nooma daaradna nooma tal ugaadeen haday rabaan xaqiiqad reesilo saaran nooma aha nimana matalo wuxuu aha waxa nooma yeerin karo aniga ilaaha shalayto ilaahay baa kugu dhaashay nin lagu shaqeysto dani baa ka hortaagan wala soo diray hadalkaan loo soo diray dani baa ka hortaagan boqolaal shaqaalaha waanu shaqo siin lahayna dani baa ka hortaag oo adigii baa weel daqaye maaniga nin weel daqaya shaqo siinay ee Cabdisalaan oo su'aal baan ku weydiinayaa warka degdeg ah hadda soo galay magaalada Muqdisho jidadka waa la xiray raisul wasaare Xamse Cabdi Bare warka sidaan xalay u soo qornay weeye bay dhab ku wajahan yahay ee 8 sanitar oo state ka maylana Muqdisho way ka baxeen bay dhab ay hadda ka dagayeen ku dhawaad 6 dameeyay xil dhibaana way ka degayaan baydhabo markii saacadaas soo aadan shir wada tashi guud ee state ka Maryland ba socda ee raisul wasaare Xamse Cabdi Bare Hassan Sheikh Maxamuud wuxuu u dhiibay sixir oo ay soo sameeyeen niman qubara ah oo loogu talagalay lafta gareen in lagu salaamo ee markay say sixirkaasi marka lagu salaamana lafta gareen inuu dawaqo hayaa u yiraa shirkan markuu xamar yimaadana lagu sanduleeyo inuu is casilo ama habsi guri laga dhigo markayse qorshayaashaasi ma shaqeynayaan bay kula tahay ra'yiga muxuu yahay adoo raali ah wallahi macallinow anuu waa ka digaya waxaan ka digaya madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen waxaan uga digaya nimankan ama sixir ha wateen ama sunba jiro la isku dilo dadka magaraysa xataa jeebka loo gariyo ama qaab kale baa jira maxay haytay kuwa Maylan iyo Xamse iyo wax ka soo xamar kaaga yimaada si toos ah si dadbanba haday heli karaan waa ku dilayaan marka jawaari baa shalaysa lagu dilay waxaan leeyahay ka digtoono waxa weeye ka digtoono waxa lagu dilay dad badan baa saas lagu laayay waxa lagu dilay islaantii maxay ahayd wasiirka ahayd haweenka maxuu ahaa islaantii maxuu ahaa magacaydii sheegay wasiirka haweenka Khadija Diiri ayaa lagu dilay oo maxuu ahaa jawaari baa lagu dilay maxay ahayd adigana sidaas hadii chance lagaaga helo waa lagu dilaya marka dadka reer Maryland maxuu ahaa waa inay iska ilaaliyaan maxuu ahaa ninkan xataa inuu wax la cuno ma ahan si wax loogu darin oo maxuu ahaa oo isku aaminin waaye laakiin hadda macni Xamse sixir baa loo dhiibay Xasan baa u dhiibay qubara ayaa soo sameeyay sixirkaasi lafta gareen inuu ku salaamaal rabaa lafta gareenna kulay airportka shaati guduud kuma soo dhaweyn doono Xamse Cabdi Bare hadaan wax isbedelinin marka macnaheedu hadii xataa madaxtooyada ay noqoto inay isgacan qaadaan ma kula talin lahayd inay hab isisiyaan oo isisalaamaan Xamse Cabdi Bare iyo lafta gareen mise inay kala fogaadaan ma inuu salaama ma sida ayga la iskaga ilaaliyo ayga sida la iskaga ilaaliyo waa inuu iskaga ilaaliyo mid kale sixirkan iyo waxa ay wataan taxawayn dadka quraan iyo diin badan male culimaha u farisiyo iyaga laftigooda ma artay balaayo xijaab maxuu ahaa lagu akhriyo maxay ahaytoy anuu inuu soo dhaweeyaba iyo inuu u yimaadaba taas aanba ka soo horjeeda laakiin haddayba dhacdayba inuu imaanayo oo ka helay ogolaansho ka helay waxaan leenahay
iska ilaaliyo sida ayga la iskaga ilaaliyo iska ilaali maxay ay toy how si sharaf leh oo sharaf iyo muxuu maamuus leh ma mudna nin meeshu joogay dagaalkaaga imaanayo oo jeel soo dhex fadhiyo aan waxba laga qabanayn ma mudna in bay daba lagu soo dhaweeyo ma mudna inuu muxuu dad shacab oo maylaan ay dariiqyada isu taagaan ma mudna in fashion uu saaran iyo muxuu ahaa mas-uuliyad loo qiro wuxuu mudan yahay sida ayga loola dhaqmo in loola dhaqmo way senatoradii hadda magaalada baydhabo ayay shir jiraa id ku qabanayaan wayna ka degeen sida sawirka hadda macnihi aan ummadda hor dhigayno waa wixii state-ka maylaand matalay marka haddii senatoradii baydhabo ay ka degeen lixdan oo madaxtooyada hadda ay taagan yihiin shir jiraaydna ay qaban rabaan lixdan xildhibaan ku dhowaadna ay baydhabo u socdaan oo golaha hoose ah maxay ka dhigan tahay taasi waa guuriyo gobolnimo hadday tahay in qadiyadda la wada tashado lafta gareen iyagu waa isku mowqufkaan aayahooda ay ka tashadaan waa guuriyo gobolnimo waana wax dadka reer maylaand muxuu ahaa mustaqbal fiican u horseedi kara oo ay kaga tashan karaan aayahooda dadku isku duubnibay waxay ku gaaraan horumar waa ku faraxsanaya anigu shaqsiyan ilxaqiiqa sababtoo ah haddii muxuu ahaa la duco ducaynayo